madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka John Biden ayaa safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya, kaasi oo horey u fadhiyay waddanka Djibouti magaciisana lagu sheegay Larry Andre, waxaana tan iyo 2007 uu fadhiyay dalkaasi Djibouti. Safiirkan cusub ayaa bedeli doona safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya, ninka lagu magacaabay Donald Yamamoto, iyadoona madaxweynaha cusub ee Mareykanka John Biden uu sheegay in muddo xileedkii safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Donald Yamamoto uu dhammaaday. Sidaasi awgeedna la soo wareejin doono safiirkii Mareykanka u fadhiyay Djibouti, lana keenayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si uu u guto howlihiisa shaqo, maadaama muddo xileedkii loogu talagalay uu dhammaaday safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Mareykanka, ninka lagu magacaabay Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa in muddaha ka shaqeynayay gudaha Soomaaliya, isagoona qayb weyn ka soo qaatay shirar kala duwanaa oo u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Yamamoto ayaa sidoo kale qayb ka ahaa xubnaha beesha caalamka ee dadaalka ugu jiray inay qabsoomaan doorashooyinka lagu wadanay dalka ka dhacaan ee aan weli qabsoomin. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.